dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa warmurtiyada ka soo saaray xaaladda magaalada Lascaanood. Wakiilo ka kala socda dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin colaadda ka taagan magaalada Lascaanood sida lagu sheegay war saxaafadeed ay soo saareen. La hawlgalayaashu waxa ay walaac ka muujinayaan iska hor imaadka socda. Waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada in ay u hoggaansamaan xabad joojinta, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxa ay muujiyeen taageerida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee diiradda saaraysa la dagaalanka argagixisada iyo kobcinta awoodda. Waxa ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo u diyaar garowga ka bixitaanka hawlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaa la isku raacay in la xoojiyo isku xirka kaalmada amniga caalamiga ah iyo muhiimadda ay leedahay in la hubiyo in waqti ku haboon ee gargaarka la gaarsiiyo meelaha laga saaray Al-Shabaab. Waxay go'aansadeen in ay taageeraan dadaalada Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku buuxiso halbeegyada maamulka hubka iyo rasaasta si golaha ammaanka uu si buuxda uga qaado xakamaynta hubka ee Soomaaliya.